marxaladaha hadda lagu jiro oo marxalado adag ah, marxalado isqabqabsi ah, waxaa looga baahan yahay bulshada reer banaadir inayan mashquul ku noqon isqabqabsiga siyaasadeed iyo doodaha doorashooyinka, oo ay si gaar ah ay isaga xil saaraan amniga deegaanada ay degan yihiin iyo bulshada, nadaafadda iyo bilicdhiska, iyo dibidhiska iyo xasiloonida iyo wada noolaashaha ummadda. Arrintaas ayaa ah mid wax tari karta dadka, mid noloshooda kor u qaadi karta. Khilaaf kasta, mushkilo kasta oo ay soo martay magaaladan waxay ahayd mid macluul abuurtay, mid amni xumo abuurtay, mid isu socodkii iyo noloshii meesha ka saartay. Inay intaasi nagu filaadaan oo danaheenna aan garanno haddii aan nahay reer banaadir oo midka boosaase ka soo carooday iyo kambaydhaba ka soo carooday iyo midka jubbaland ka soo caroodaba uusan halkan ku cara baqsan oo annaguna aanaan u sacbin ayaa nala ka raba, oo aan garanno aayaheenna inaan garannaa la raba. Haddii mid kasta oo fidna xambaarsan oo meelihii uu ka tabanayay yacnii tabashada siyaasadeed ama wax saasa uu ka soo tago oo halkan kuugu yimaado oo kugu dilaaco adigu aad u fududayso xumaantiisii iyo mataqaanaa dhibaataeyntiisii, dhibka adiga unbuu kugu dhacayaa, carruurtaadu ku dhacayaa, guryahaagu ku dhacayaa, danahaagu hor istaagaya. Marka waa inaan danteenna garanno, aan u soo jeedno amniga iyo horumarinta bulshadeenna waa inaanan ka gorgortamin nolosha bulshada iyo shacabka ku nool gobolka Banaadir biidhni illaah. Waxba nagama quseeyaan dood siyaasadeed, waxba nagama quseeyaan isqabqabsiga, waxba nagama quseeyaan isjiijiidka mataqaanaa ka jira gobollada. Magaaladeennan isjiijiid iyo waxaasu kama jiraan, way xasiloon tahay. Waa inaan xasiloonaantaas aan ku hayno oo aan ka shaqayno isku xirnaanta iyo horumarka bulshada. Tilmaamaha aan bixinayno ka maamul ahaan waa midkaas: haddii bulshada gobolka Banaadir ayaan sidaas noola fahmin oo ayaan garabkeenna taagnayna, ma xaqiijin karno rabitaanka iyo himilooyinka ummadda ku nool gobolka Banaadir. Ballanteennu waxay tahay ciidamadeenna ammaanka oo aan garabsanno oo u taagan inay amnigeenna ka shaqeeyaan, inaan garab ku siino nadaafadda, bilicdhiska, horumarinta bulshada, inaan ka wada shaqeyno annagoo isku duuban. Intaas ayaan dardaarankeenna ku koobaynaa biidhnillaah. Waana salaamayaa reer Dayniile iyo mas-uuliyiinta nagala soo qayb gashay munaasabaddan maanta.